kulankan oo socday muddo 2 cisho ayaa waxa lagaga hadlay dejinta habraaca wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dawladda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana intii uu socday kulankani la isku weydaarsaday sida ugu habboon ee loo xoojin karo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhaxeeya laamaha kala duwan ee dawladda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha telefishinka qaranka gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xubin ka socday komishanka xakamaynta AIDS-ka iyo mas'uuliyiinta waaxaha farsamada iyo wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gowjoog ka ahaa kulankan lagu daadejinayay habraaca xidhiidhka dawladda ee laamaha kala duwan ugu horreynna waxa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Muuna Maxamed Toosane waxaana ay ka warantay qodobada la iskula qaatay xoojinta xidhiidhka laamaha kala duwan ee dawladda iyo sidii loo xoojin lahaa mudane agaasimo guud intii aanu halkan fadhinay ka soo xaadiray dhammaan wasaaradihii hay'adihii aynu marti qaadnay isla markaana waxa ay noo soo direen dadkii ku habboonaa sida rasmiga ah u waday shaqada warbaahinta iyo wada xidhiidhka muddada 2 cisho ah waxa aanu isweydaarsanay dood falcelimo aragtiyo iyo soo jeedimo runtii qaranka tusaale iyo turaalaba u leh oo aanu annana weelaynay aqoon isweydaarsiyo 2 ahaa oo markaasi ku kala saabsanaa wada xidhiidh habka wada xidhiidhka dawladda ama government communication protocol waxa afka qalaad loo yaqaano iyo sidoo kale session kale oo muhiim ahaa oo aanu maanta gaar ahaan si gooniyo diiradda ugu saaraynay muhiimadda ay leedahay iyo fahamka loo baahan yahay ee arrimaha dawladda iyo isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo isticmaalka baraha bulshada government social media and digital diplomacy waxa afka qalaad loo yaqaano gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Cismaan Buraale iyo xubin ka socday komishanka xakamaynta AIDS-ka ayaa ka warramay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay xoojinta iyo xidhiidhka ka dhaxeeya laamaha kala duwan ee dawladda iyo sidii ay wada shaqayn lahaayeen communication-ku faa'iido ballaaran ayuu leeyahay qof iyo dawlad iyo qaran iyo state-ba kama maarmo in dawladnimadu ay dadka la jiheeyo oo bulshada la doonayo caynkay noqonaysaa oo state-ku uu mas'uul ka yahay bulshada jahaynteeda waxa weeyaan waxyaabaha saldhigga u ah communication-ku runtii hawshan inaynu markaa guntiga dhiisha isaga dhigno ayaa inoo wada muhiima وأفكي حكومة واحد كوها اللي كرا أمبا هالك واحد لقى بعدين يا تشانلسكي واحد قعدت إنه هيسوي سعر وفرافته مركوي كده وانتهي ميلها كلاه لمريو أم بسوشيال ميديا هالنقطة أم بريفت كا استوشن كأهه ورباهيته هالنقطة geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay waaxaha xidhiidhada ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dawladda waxaana ay soo dhaweeyeen kulankan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay isugu yeedhay muna toosane agaasime waan kaaga mahadnaqayaa inaad kulan noocan oo kala oo qarankuna u baahnaa fariintuna ay tahay maadaama in qarankii si wadara mas'uuliyad gaar ah qof walba ay gaar uga saaran tahay hay'adaha dawladuna aynu ku kala duwan laakiin mas'uuliyadu ay tahay mid dhammaantay waajibaadka qaranka aynu ku gudanayno si aynu bulshada aynu shaqaynayno wax fiican aynu ugu gudbino in challenge qura la wada maro oo fariintu isku wada mid noqoto oo wax loo baahnaa in la keeno والله حمد حلقي لوجو تلاقي لي هاي قدرون باني دعدي وحرجين دونا إن نقول دونتو أميد من الرشا. أكلي وجدت أنا صداعي تهاي ولا ليال قف كستو هالكم فرديا مركينو أرنت كهذا إنه ورباهين تدولي جاي تيين تدي يكونوا قاعد تدو كم حد وزارة ورفاقين تأخرى أنتي نهالكم فرديا وأنا أوجهي إن يحريد لو ذليهين صحفيين تمضى حبنان أو حكت وزارة هالكي أي قصصين لهايين حتى وكالة وركها Soomaaliland wasaaradda warfaafinta hoostimaada ay noqon lahayd inay siiyaan saxafiyiin madax bannaan uma diidino xaq way u leeyihiin laakiin marka aynu doonayno ka dawlad ahaan in aynu midayno warbixintii ama warkii ama barnaamijkii ama fariintii dawladdu ay lahayd haddii aynu adeegsano wakaaladii wararka oo 24 saacadood ay heegan ku yihiin shaqaale yacni shaqadaasi si toos oo qabta runtii waxaan filayaa warbixin sugan oo wanaagsan way naga soo wada bixi lahayd arrintaasina waa arrin u baahan in hawsha maanta ay inoo filisay agaasimaha waaxda wada xiriirka Muuna Toosane
runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayo. cabdirasaaq cismaan maxamed agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa ka warramay xoojinta iyo tayeynta warbaahinta qaranka lagu samaynayo. shaqaduna sideedaba kama soo hadho isku xidhnaasho hadday dowladdii iyo shaqadii aanu qaranka u qaabilsanay ay kala fogaato oo idinka warkiinii meeshii aad doonaysa inuu gaari waayo wasaaraddii warfaafinta iyo gaar ahaan telefishinkii qaranka iyo idaacaddii la doonayay in la adeegsado uu kadib dhaco warkaasi wax ku oolna oo hawshii laynoo diray may fulin annagana hawshii aanu qaabilsanayn may fulin markaa galdaloolada ku jirtay labadaa dhexdoodu waxay ahayd uun isku xidhnaansho aynaan isku xidhnayn. waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta iga sarreeya inay arrinkaasi soo afjareen oo maanta wixii ka dambeeyay insha allah ay noqon doonto halkaynu u soconno hal cod iyo hal markaasi dowladda waxa kasoo wada baxaa oo noqda mid midaysan. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed yuusuf ismaaciil oo soo xidhay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somalilan ay gudan doonto waajibaadkeeda qaran iyadoo la tayeyn doono dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. annaga wasaarad ahaan taa dib baan isugu noqonaynaa dibna runtii in badanna waanu ka fikirnay inaan anagu shaqada wasaaradda ee qaranka mas-uulka uga nahay shaqadii aanu efficiencygeedii aanu hagaajino tv-ga inuu la tartamo tv-yadii kale dowladaha iyo kuwii madaxa banaanaaba wuu ka bajad badan yahay waanu ka magaranaysaa in tayeyntiisii runtii la hagaajiyo oo wararkiisii la tayeeyo barnaamijyadiisii la tayeeyo kor loo qaado arrimihiisii social media iyo wararkiisii kale taa waanu ballan qaadayna ilaacaddiga waa la mid jaraa'idkii waa la mid marka korukacaas iyo mutadawarkaas iyo dadaalka aanu wadnaa gacantiinu u baahan yahay waxaanu idinka baahannahay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo xafiisyada ay ka mas-uul tihiin in aanu gacanta koobaad aanu ka helno gacanta koobaad si aanu uga helaynaa isticmaalkii warbaahintii dowladda innaga oo aan xuquuqdoodii iyo xaqii xeerkii saxaafaddu siinayay aan doodsiyeyn warbaahinteennii kale madaxa bannaanayd laakiin waxaan u baahannahay warsameeyaha ugu weyn inuu warbaahintii dowladda noqdo in communicationkii iyo warkii inaga baxayay si war unify oo isku mid ah uu noqdo in warka halka laga qaadanaya uu noqdo warbaahintii dowladda inuu noqdo warbaahintii dowladda sabab diidaysa inta badan waxaad arkaysaan markuu tv-ga qaranka loogadii uu leeyahay wuxuu ku oranaya inankii wariyaha waxa lagu oranayaa loogadii ka saar waxyaabaha jaahilnimada ama aad la yaabayso kan tv bareefada amaba wax u diidayd warbaahinta kale inay sii dayso wuxuu diinaya ma jiro waa tv-ga qarankana waynu wada leenahay cidda qaranka daladiisa ku hoos jirta astaantiisa qaranka diidaysa dee kaasi waxaan u malaynayaa inaanu xeer iyo wax u diidaya runtii inaan jirin markaa taas waxaan doonayaa inaan xuso tv-yada wuu ka dhexeeya astaanta qaranku astaanta tv-ga qaranka wuu ka dhexeynaya cid diidi kartaana ma jirto kuwa madaxa bannaan iyagu tartamaya waa halkooda laakiin kale waa mid dadka iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii ummadda laga qaadaya ku shaqaynaya waana wax ka wada dhexeeya taana inay ogsoonaataan oo tiradiina ku darsataan ood ahmiyadda koowaad iyo priority-ga siisaan ayaanu runtii iyada laftigeeda aanu idinka doonaynaa. kulankan ayaa laga soo saaray qodobada iyo fikirada ugu muhiimsan sida ay u wada shaqayn karaan waaxaha xidhiidhka ee laamaha kala duwan ee dowladda. xamse qurbaani iyo cabdi cumar jibriil warbaahinta qaranka somalilan hargeysa.